odayaasho maanta safar aan la kulmay, waa ninka odayga iyo ninka odayga, bal uga warano safarkaa ilaa ha guud dareen. Yaa soo jeeso bal noo waran aniga. Haa ilaa cali buli, ilaa cali buli, waxaan badan baan gaari ku soconay. Haye maanta hadda fataadaan farax badan baan qabsaday. Haye ilmihii baan ruux shukur ama aan umarin wayne waan gartay. Tunkaan alaab ku wadnaa, raashinka hadda karatada ku wadnaa, waa wixii cunahayeen. Haa marka ilaa iyo lagta diin laaf gaari milihii ama soo un maya maya ilaa cali buli yani sheeg wax ruu karamale. Waan gartay waka waa ilaahay baa alxamdulillah waa namca ilaahay keenay waa ku safraynaa. Marka hadda halkaas waxa ku wataan saydii booshay in sokor inta iyo in booshay in sokora. Ha ilaahay mahdi weeye. Marka dadka lagaha balaha ka warno mala mari kara hadana waa il daran yihiin. Aye hadda say ahayn ishoodi waxba ku dhinta wiil oo 28 sano jira ku dhintana maqli. Aye marka hadana waa il daran yihiin, hadana waa il daran yihiin. Aa uga say adna waa bal no warno karatayna tus arre dowle lahay. Aye bi inta haadan. Aye ilaahay mahadis, ilaahay mahadis, nimca ilaahay keena waaye waan gaalisa laga bixi doonaa kulli nimca un baan loo hari doontaa. Aye waa ilaahay mahadi weeye, dad baan daad bulayn hayaa, dameer gaari dameer baan wataa, gaari dameer marka yari waa ku shaqaysanaysaa ilaahay xamdigiis. Gaari dameerkan ilaahay nooga dhigay baalkii. Waa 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 xilligu asaga shaqaynay. Waa sax waaye alxamdulillah waaye. Marka halkan maxaa, halkan maxaa ku wadaa? Halkan waa raashina ugu wadaa dad duurka ku dhammaanaya iyo ninka odayga wax ma ku leeyahay. Haa waan gartay, iyo ragga ku jira duurka dhammaanaya waa gargaarka degdega. Waa gargaarka degdega. Waa sax waaye, sax waaye. Wadka haddoo kale waa xilligii loo gurman jiray. Haa marka maasha Allah socodkiina, socodkiina quruxdiisa la arkaa ilaa meel la gaarisin. Mama aan ila socotaa ee daan ila inta gaarta ay xaaliga ilma ka xayay, ilma ka xayay, ilma idina ka xayarno halka inta raashin u dirtay. Marka adduun waxa soo joognaba in badan horta gaari ku tirsan cidini. Haye hadda gaari ma leh, gaari ma jiraa. Haye waa waa kana kana gaari ah hadda meeqa socod socod meeqa meeqa gelisin meeqa soconaysin waxa sheegi karnaa waxa koobi karnaa. Haye hadda qiyaastaan saacado maalin shan leh todoban bilay aan wax u jiro shan ilaa iyo ilaa lix ber ilaa todoban bil laga dhex ugu jira. Haa waa lix ber todoban camal inaad sii gashaan. Markii gaari jirteen hal saac laba saac, hal saac laba saac, hal saac. Marka hadda dhoobada jirta awgeeda intaas aaydan iyo biyaha jiraan iyo dhoobada jiraan intaba sax waka lagta meeqa saaca gudaheeda lagu jiraa? Saddex saac lagu jiraa, shan saac, shan saac lagta gudaheeda shan saacada lagu jiraa, shan saac keliya. Marka labada lag dhexdooda iyo lagta isku jirkooda waa shan saacood, mise lagta sokaa kaliya shan saac? Tan sokaa waa shan saac, inta oo laama inta aad dhoobo inta aad wareegsan in baan shan saac ku gaari. Haye marka tan kalena, tan kalena idina lamid waa ilaahay mahadi kor haddii oo lagtaas magaceeda lag dheera soo abatankeeda ka timaada. Marka haye hadda safar salaamada anaga intaan kaga harayna waad ku maasantii waraysiga aadna siiseen. Haye hadda haye wees khayr baad insha allah. Haye ka hadda haye telefoon la taay ahaa kala warhayna dad. Haye insha allah, insha allah ilaahay ka taayta formal. Ahaa ilma waxa la soo qaado bloob ma kaashay ma wax. Haye insha allah noqon kun asaga